gudahan hadaan ka waramo gobolka awdal wuxuu ka mid ahaa goboladii sida weyn ee mugale uu aafeeyay kaasi oo aan oran karno ama ay ahaydba inaan ku weynay dad badan oo magac iyo miisaanba ku lahaa gobolkeena isgudoomiyaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka awdal dr mustafa muumin oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa uu ku leeyahay dhakhtarka weyn ee magaalada boorama ayaa barbilaba waxa uu istuul taagay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus ee deegaanada gobolka awdal isagoona hoosta ka xariiqay tiradii guud ee la duwan gashay maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tirada guud ee la baadhay haddaan xog kooban iniga siiyo laga soo bilaabo january to september oo maanta aynu joogno bilihii ugu dambeeyey ka gobol ahaan waxa laga baadhay 4,037 qof ayaa laga baadhay guud ahaan xanuunka COVID-19 oo aynu haysano agabkiisii lagu ogaanayay qofka dhiiggiisa ku jiro xanuunkaasi baaritaanka ka bacdi waxa positif noqday oo la oran karaa dadkaasi xanuunka jirkooga laga helay 349 qof ayaa laga helay jirkooga oo positif noqday dadkaasi waxay isugu jireen qaybo kala duwan qaybahaas oo ay ka mid ahaayeen dad taraafala oo runtii intay yimaadeen iyagu tagayay dad ka yimiday dalalka jaarka inuu nahay iyo dibaddaba sidoo kale dadkeenii deganaa ee deegaanka ahaa gobol ahaan degmaday dooniba ha deganaadaane ayaa ku jiray dadkaasi xagga kale markaan ka eegno dadkaasi waxay isugu jireen waayeel iyo dhalinyaro runtii ilaa iminka intaan hayno xogtayada ee na soo gaadhay dad ilaa 4 qof ayaa u geeriyooday xanuunkaasi oo aan ognahay anagu ka xog ahaan dhanka kale isguduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka awdal ayaa waxa bulshada ugu baaqay in si weyn looga taxadiro xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u soo labakacleeyey laakiin dhibta keliya aan isleenahay maanta ka wasaarad ahaan aan sheeganayna in bulshada u gudbinayna waxay tahay ilaa iminka xanuunkii dadka uu ku jiro jirkooga ee la baaray maahine dad ka badan baa gobolka uu hayaa xanuunkaasi oo calaamado kala duwan dartood lagu ogaaday marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa maadaama maanta aynu haysano goobihii dadkaasi lagaga ogaan lahaa xanuunkaasi oo qofku ku niyad samayn lahaa oo xitaa isku ilaalin lahaa hadduu xanuunkaasi jirkiisa laga helo waan haysanaa agabkii sidoo kale waxaan haysanaa goobihii lagu baxnaaninayay shaqaale weynihii ka shaqaynaya hawshaasi daryeelaya dadka oksijiintii oo markii hore caqabad inagu ahayd maanta alxamdulilah gobolkeena waa laga helayaa oo way taallaa annaga waxaa noo muhiima bulshadeennu inay caafimaad hesho in bulshadeenna lagaga hortago xanuunkaasi COVID-19 waxaa intaa dheer gobolka guud ahaan maanta waxaan ka bilownay oo ka daah furmi doona haddii la yaraa berrito leh COVID-19 vaccine ama tallaalkii COVID-19 feeskiisi afraad waxaad ogtihiin inaynu jamhuuriyadda Soomaaliland kala mid nahay taasina waa taan isleenahay dhibaato fara badan oo iyada laftirkeegu inagu soo waajahnayd qayb buu ka noqday tallaalkaasi in ka hortagii uu kor u qaado waa cimraan xuseen aadan wararka telefishinka caalamiga home cable tv boorama